madaxweynaha dawladda goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Hadan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar. Maamulka gobolka Karkar iyo kan degmada Qardho iyo waliba masuuliyiinta kale ee gobolka ayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu ku soo dhaweeyay banaanka hore ee magaaladaasi. Maamulka gobolka Karkar, kan degmada Qardho iyo waliba masuuliyiin kale ee gobolka ayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxa ay ku soo dhaweeyeen banaanka hore ee magaalada halkaasi oo ay isugu tageen boqolaal dadweyne ah oo madaxweynaha ay ku soo dhaweynayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdullaah Hadane ayaa markii uu magaalada gaaray waxa uu la hadlay boqolaal dadweyne ah oo ku soo dhaweeyay banaanka hore ee magaalada, waxaana uu madaxweyne Dani uga mahadceliyay dadweynaha Qardho sida ay u soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku baraarujiyay dadka ka shaqeynaya qorshayaasha dhinaca horumarinta ee soo socda. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, golayaasha kale, la taliyaasha dhinaca amniga ee saraakiisha iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo asxaabta la socota, dhammaan dadweynaha halka jooga iyo ciidamada, waa salaamantiin. Waxaan aad iyo aad inaga mahadcelinayaa soo dhaweyntii diiranayd ee muddada dheer soo socotay ee qeybaha kala duwan lahayd oo halka ku soo gabagabowday. Sidoo sharafta iyo karaamada leh aad noo soo dhaweyseen aniga iyo waftigii la socday. Qardho waa lagu yaqaanaa xamaasadda iyo soo dhaweynta iyo isbarbartaagga dowladnimada. Anoo ku hadlaya magaca dowladda, waa iniga mahadcelinayaa. waxaana rajaynayaa qorshaha dowladda ee dhinaca horumarinta ah inaad garab weyn siisaan, qayb weynna ay ku yeelan doonto deegaanada gobolka Karkar. Waxaan rajaynayaa haddaan dowladdu shacabkeeda aysan garab ka helin, u adkaanaysaa ulajoodooyinkii loo doortay inay gudato. waxaad noo muujiseen garabistaag. waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqonno kuwii ka soo baxa ballanqaadyadii dowladda aan qaadnay. idinkana waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. annagana waxaa naga fashaan waa waxqabad iyo dowladnimo. waa mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wafdiga madaxweynaha ayaana ka koobnaa xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, la taliyayaal uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jeneraal Cabdisamed Cali Shire, taliyaha ciidanka uu hoggaaminayo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Jeneraal Yaasiin Cumar, iyo weliba saraakiisha madaxtooyada. Abduqaadir Cabdullaahi, Warsame, Galmudug TV.